isku qabtay waa uu soo dhamaaday cayaartii weyneyd. iskaga tuuro cimaamad ducaa waa ninka la yidhaahdo Zari, ninka sigaarka ruuga, habeenkii sigaarku qabto. Yaa shaar weyne Zari cawa badiyo 3-2 ku dhuftay Arsenal. Arsenal weli wuxuu u baahan tahay Arsenal inay soo adkayso 2-2 guuldaro, Chelsea 2-2 guul. Chelsea sanadkan waxay qayb ka tahay kuwa horyaalka Premier League iyanu qaadi karaya. Alonso ayaa ciyaarta soo afjaray oo dhaliyay goolka 3-aad ee ciyaarta. Hazard baa beddel ku soo galay baana goolku caawiyay. Ciyaartii halka ka dhacday caawala waxay ahayd ciyaar aad u culus oo waxa ka dhacay gagadu caalamiga Paris, ciyaar khatar badan oo lala yaabay. Hadba dhinac ayaa dhinaca kale weeraraya caawa. Yaa goolku waxaa bilaabay Pedro daqiiqadii 9-aad. Yaa markaas uu gool haya Jack Dawe mariyay. Kadib 20 daqiiqo Morata ayaa 2 gool iyo markaa dhigay ciyaarta. balse Mkhitaryan ayaa daqiiqada 37-aad celiyay gool keenay oo 2-1 halka dhigay. balse 41-aad Arsenal gool kale bay keeneen oo Alex Iwobi dhaliyay 2-2 ciyaartu ka dhigay. dhammaadkii ciyaarta daqiiqada 83-aad ayuu Alonso ka dhaliyay gool kooxda Arsenal. 3 gool iyo 2 gool ayaan lagu dhuftay Gareth Southgate. Saan shaqa maahan Arsenal taageerayaasha sabarka badan. Unai Emery kooxda wax ma ka qaban kara kaligiis. Yaa Unai Emery waxaan wax la hogaamin kara maaha. Inta suuqa gashaanad 4-8 million kusoo gadanaysaan, war 8 million gool hayaa lagu soo gadanayaa, maxay tahay waxaad? Yaa Arsenal shaqa deerato 100 million ha fardhiso, hal nin 7 million ku keento, nin 1 million, hal nin 10 million ku keento. Laakiin walaa Gandusi iyo walaa Torreira iyo walaa Lena iyo walaa Kambalow iyo Kanow $80 million lagu keena gool haya $80 lagu beeloya. Saan shaqa maahan Arsenal ay saan shaqa maahan. Baryahan xataa kaalintiin 4-aad waad weyseen, abbay 4-aad ahayn jirteen. Yaa baryahan waxaan u malaynaa abbay 5-tiin abbay 6-tiin iska sii ahaan doontaan. Shacaab ciyaara ka dhacdayo hadda meeshu magaar baa ka dhacayo. caawintu sameeyay ciyaartoyga Hazardna waxay ka dhignayd caawa. Hazard waa nin kale oo ugu caawin badan taariikhda Chelsea. Frank Lampard ayaa ninka taariikhda ugu caawinta badan Chelsea, waxaanu sameeyay 9 caawin Premier League. Darakba ayaa isaguna sameeyay 15 caawin. Frank Sola ayaa sameeyay, John Frank Sola hadda caawiyaha ninka hadda Zari caawihiisu, John Frank Sola caawa kaad ka muuqanaya isaguna 42 caawin buu Premier League ka sameeyay. Hazardna wuxuu sameeyay 41 caawin. Marka Hazard wuxuu ka mid yahay ragga ugu caawinta badan taariikhda Chelsea. Arsenal in ay 2 gool ku dhaliso gagada Bridge qayb hore ciyaarta waaba in ka badanba, waaba in la mid a intii ay ku sameeyeen 6 ciyaarood lasoo dhaafay ay Bridge kusoo ciyaareen. 6-diisan u dambeeyay Bridge ay aadayeen 2 gool bisi kusoo dhaliyeen, caawa keligeedna qayb hore bay 2 ku dhaliyeen, inkastoo waqtigii dambe laga dhaliyay gool 3-aadba. dhammaan goolashuas Blokato caawiyay tan iyo xilli ciyaareedka hore oo 7 gool ah wuxuu ka caawiyay hal nin oo Alvaro Morata. Yaa marka Morata baan isagu caawa iska soo afjaray waqtiga gool la'aanto. Alvaro jecelo Morata, wiilka jecel ku waalan iska jecelaysan, caawa isagu waa soo afjaray rikoorka gool la'aanta muddada dheer ee haystayba. marka caawa wixii meesha ka dhacay waa kaayo. Arsenal ayaa in laga badiyo labadeedii ciyaarood ugu horreeyay horyaalka waxay noqonaysaa markii ugooda ugu horreysay tan 1992. Unai Emery balaayaa ku dhagan. yaa in Arsenal laga badiyo labadeedii ciyaar ugu horreeyay horyaalka waa markii ugu horreysay ee sida ku dhacaysa Arsenal tan 1992, markaas oo la bixiyay magaca ugu horreeya Premier League. Unai Emeryna wuxuu la mid noqday tababare hore oo asa hore u soo maray 8-meeyadii oo isagu 3-diisii ciyaaroodba laga badiyay, hadda ka 2 ciyaaroodbaa laga marayaaba. marka waxaan malaynayaa is leeyahay yar Arsenal haddaad Unai Emery wadaan oo aad miyaarad horgeysaan waxaa idin soo baxaya Arsene Wenger, la idin soo baxaya weli kooxdan iidoosan u galabgalaba haddaad keentaan nin walba saan lay ahaanaysaa malaha. Arsene Wenger reer arkaysaan hadda Arsene waxay islaaha Unai Emery yaan kaysani sanadkan waa kacsanahay. Unai Emery ma iska ilaali ninka miyaarad horgey markaad miyaarada kor dhigto. yaa Arsene Wenger reer arkaysaa ha iska ilaali. yaa kuwa flaantu jira waxay sameeyaan markii qofka bini'aadamka ah ay ka shakiyaan, yacni xayawaan uu yahay oo kale mas uu yahay, miyaarad baa la horgeeyaa kadib baa la ogaaday inuu maska yahay. aflaanta baa lagu arki jiray hadda uni horgey miyaarad Wenger lee kusoo baxaa micnaha wel micnaha sidii meesha wille galabgalab lee waa. marka ciyaartu tan caawa meesha ka dhacday waa kaayo. Alonso ninka soo afjaray caawa guushana keenay
تشيلسي وحو سيي 20 جول او بريمير ليج بو سيي ثاني مره تشيلسي كو سو بيري 14 جول لو وا دليي لخنا وا عاوي وا سا كا عيارتو يخر ولا خطر بدن وني كان عيارتو في عن ويانو اوزيلنا جلسي وحو كوري ماده تيرا 9 عيارود بو كوري ماده ولغيسنا جلسي هل عام حتى كو ما سمين ياهو كانوا خبو وا ميلو اسكا تاغتاغا يايو شاكا ما قدر ايانتان قرار لو سو بدل عاوي حتى اسو قلب قلب بو نوقديو ور ارسنال ما هيسا يا اصلا وا هيسان با كا يابان هيو الله محي عيارتان هيد يا في عنو ما قدرين نروح نقضي عيارتوك وجوه ريح العيارات كان أرسنال البريمير ليج وده اللي يقول كوجوه ريح ويقول بكي وجوه ريح أن إمر وقت كيسة الفار مراتا أي الله بيجي تمان قول البريمير ليج تشيلسي وده اللي تاني مركوس وكوس وبيرة تشيلسي تضرب كم من نوعها كعوي سيستر أسب الكويتا كورنة جلس تبي لما يقول لي الفار مرات إنتو تشوكو تضرب كم من نوعها كعوي نكلي رهدو سيستر أسب الكويتا شاكا كاركي تماني لبعض أو جالبة عاوي لسيء تاني العيارات كوره تماني لبعض جالبة وقاطي شاكا وانيك وجو jaalaha badan premier league labadii gool ugu horeeyay chelsea caawana afar in isbeen ba kulug lahaa goolka hore olonsa baasay badrawa dhaliyay kalabaad isbalkweta baasay murad baan dhaliyay blue habeenkeedii way ku ximaamadatay oo wani ku adkaadeen maradu wadaday chelsea war iska tur ximaamadu waxba yana garab ku saarnaanine laba ciyaar lix dibcooda ma haysan kartid ya iska jira chelsea بلا يسوع سوء اسك جيره انا جلسي وا غرانيا نيم قصدي سنه هوريال غادي ويا سنه كتب والله يا بابا ماله اسعود اسك الهاليا هذا كوفيسيت يا سنه مركي لا كاني جيد اسك دو بدعدي والله يا باي رغان مر هو تشيلسي بلا يدي هو ودا تايب ارسنال هو الى يدن قور مخان قابان كره سار الى يدن غلي حول غشت ما غمرين دي حول غشت حول يال غشت ما دعيسني ديني عاونك رونالدو هنا جول بالودي ذي كله كي يجوه رجعي سريع يوفنتوس يجا بحصدي عهوة فرنب يلعياري نوكي فرنب يلعيا يجا وبحصدي عاو يوفنتوس يجا جول باللاعبين خذير أودلي باللاعب اللي جوب بدري مركزها المهم يرأون جول إسكت ماليان جول كأون جول باللاعب غير بنوجي لما قرر كديمنا برندش كي بسعاش كي دخل جول ليوفنتوس لما تكعيات مركز ساسا يكون بديان عاو رونالدو سو غفور كتاعي غفور سو كعصته يبان وعيارته كبعيو واللودي ذي نكين وعاو جول ليه تاجر ياش رونالدو وتعبدوا احنا نغسيهم لا كوج متسوي فرحسي وعي ليل وريب البرونالدو انغا عيارتون سوق غوشا نوغي سنبيلي لكن هو رونالدو دوش قوته الا مانشستر سوتي الا يو ريال مدريد قوتي غفرتو كعسنه ادو هدوسن جول ان وا ديمانيان سيده اسا و ديمانيو ولا انت ما كوكو بكبيننا